waxaad ogtihiin meesha caalamka inay hadda fahantay halista uu leeyahay taliska madaxweyne farmaajo iyo taliskiisa nabadsugidda. Waxaad ogtihiin dowladda Maraykanka inay hadda ka hadlayso inay jiraan dad qaswadayaal ah, ayna caddahayna ku qoraalkoodana uu ku cad yahay. Inta kalena ay maanta soo saari doonaan ama berri, waa soo dhoweynaynaa dareenkaas, waa soo dhoweynaynaa aragtidaas. Saddex sanaan ku celinaynay inay qaswadayaal jiraan dalkan aan ogolayn xasiloonidiisa iyo nabaddiisa. Sidaasoo kala rabaa Soomaaliduna inay fahmaan cidda qaswadayaasha ah oo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo dad isku wadka iyo wadajirka iyo midnimada dalka diiday inay ogaadaan. Ayaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed oo ay ogaadaan ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, dhibka inuusan ahayn cid gooniin isku dhacayni keliya ee dulmiga ay geystaan kooxdaasi oo Soomaalidan u asiibayo. Waxaan ognahay ganacsato inta loogu soo dhacay bisiniskeeda maramadow madaxa loo geliy ayagoo ciyaalkoodii ama guryahoodii ama reeradii dhex jooga ama bisiniskooda dhex taagan nabasuud ay xiratay iska haysatay. Waxaan ognahay kuwa loo diiday ganacsigooda. Waxaan ognahay dad shaqaysta oo NGO-yale ama jaamacado leh in jaamacadahooda la burburiyey. waxaan ognahay in siyaasiyiinta lagu xadgudbay. waxaan ognahay shacabka Soomaaliya maanta inay waddooyinka xiran yihiin. waxaan aad ugu xumahay maalin kasta in lagu celiyo doorasho shacabku ay qayb ka yihiin. shacabkaan rabnaa awoodda inaan u celino. shacabka Soomaaha shacabku laba cashuur lagama qaadi jirin madaxweyne Farmaajo maamulkiisa ka hor, hal cashuur baa laga qaadi jiray midda dowladda ah. maanta waxaa laga qaadaa laba cashuur oo ay ka qaadaan shabaab iyo dowladda. shacabku jidad kama xirnaa jirin, islaamuhu jidi kuma umuli jirin. shacabka Soomaaliyeed ma ahayn qaraxyada 700 iyo 800 ku dhow in laga dilo maalinla madaxweyne Farmaajo ka hor ma jirin. shacabka Soomaaliyeed ma ahayn mid xorriyadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ay xannibin yihiin asaga ka hor. marka shacabka loo turayo iyo shacabka maalin kasta afka lagu haysto halka uu joogaa la yaabanaa iyo shacabkaas meesha uu ku nool yahay, haddowsanahay midka Muqdisho jooga oo dhibaatadan arkay iyo silican arkay kuna haddowsanahayn shacabka la sheegay ciduu yahay ayaa la yaabanaa. saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaali inay ogaadaan dalka inuu badbaado u baahan yahay. loo baahan yahay in la dhiso qaab la helo wadajir ah oo ay Soomaalidu marxaladan uga samata baxdo. hadday tahay golo ku meel gaar ee dalkan badbaadiya, hadday tahay shir qaran ee dalkan lagu badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed waa inay tashadaan, waa inay ogaadaan, waa inay la socdaan. madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, xukunka inuu nabad uga taga ma rabo. waa ninka quuri waayey dastuurka qodobkiisa 103 waxaa ku qoran xataa ra-iisul wasaaraha haddii xil laga qaado uusan casilo inuu isaga yahay qofka xilka sii wadaaya. waa ninka raba digreeto dalka inuu ku maamulo oo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka digreeto ku magacaabay oo wiilkii xafiiskiisa ka shaqeynaya qof kale u aaminay inta waayey xoogyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhigay. madaxweyne Farmaajo waa kaas Soomaaliya, waa inaad baratiin. saddex sana aynu baraynay, waa inii sheegnay, waad ku sirneedeen, dad kalaa ku sirneedeen, kuwa meelo ka bootaya ku sirneedeen inay wax yihiin aad moodeen ma ahayn. dalku wuxuu u socdaa haadaan iyo meel halis ah. lama rabo hal suux inta la soo kaco oo la yidhaahdo haddaan dadka badbaadinaynaa oo ay qeelo dhaan warma kama tuman ay dhacdo oo meel la aado wax laga bilaabo la waayo hadday tala leedahay. sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta doonaya siyaasadda inay muufaysiga iyo maalmaha kula jiraano war ilaahay inaka yaaba. war taas siyaasad maaha. war waa midda dalka maanta meesha dhigtay. war waa midda aadan kalsoonida iyo dadnimada aad ku weyseen. weliba waxaan ka hadlayaa dadka deegaankan jooga oo siyaasadooda ay noqotay maalinle iyo aniga maxaa iigu jira oo loo arkay inay noqdaan dad la xaqiro oon tale laga qayb gelin oo la warsanin. dadka dowlad goboleeda maamuladooda haystaan deegaanadooday xukumaan waxay la yaaban yihiin inay maalin kastana weydiinayaan war maxaa ku dhacay dadkii ku nool magaalada Muqdisho, maxay tahay siyaasadooda, xaggay u socotaa, xaggay ku wajahan tahay. waxaan rabnaa saamilayda siyaasadeed hadday tahay xisbiyada, hogaanada kala duwan, qaybaha bulshada, odayaasha dhaqanka ee deegaankan inay noqdaan dad qiimo leh oo wax isku falaya oo siyaasadda miisaan ku leh oo aragti kale oo dadnimo leh inay noqdaan rabnaa. dadka Soomaaliyeedna waxaan uga baahanahay inay ku garab istaagaan sidii dadka reer Muqdisho culayska iyo dhibaatada iyo silica iyo bahdalaada iyo xaqiraadda looga dulqaadi lahaa.
waxaana ku noolnahay hadaanahay wada jir oo aan ku socono shacabka Soomaaliyeed taageeradiis ayaan ku socono shacabka Soomaaliyeedna dhiri geliya ruuxda ayaga noo dhisa dareenka ayaga nasiya falcaliskooda iyo taageeradooda ku noolnahay waa ay kaga mahadcelinaynaa waxaan ka codsanaynaa taasta la mid ah inaan garab istaageyna iyo taageerada asii wadaan taasaa dadka dhiiri geli karta taasaa dadnimada iyo ku jirta iyo dareenkaas oo ku imaanayo waa ay caddahay masiirka madaxweyne Farmaajo inuu yahay meeshii uu dhigay saxaabtiisii talada dalka la timid shaki igama jiro inuu masiirkiisa mid mugdi yahay shaki igama jiro halkii uu ku dhameeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaraha inuu ku dhammaan doono shaki igama jiro inuu meesha sugaysa ay tahay meesha uu mariyey saaxiibadiis iyo kuwii talada wax yaroo shaki igama jiraan haba yaraatee laakiin waxaan diidanahay dhibaatada iyo eelka uu ka tegi doono oo dadka Soomaaliyeed uga tegi doono waa midda walwalka igu haysa laakiin waxaan shaki iga jirin in uu masiirkaas isaga sugaayo saas daraaddeed waxaan u baahanahay Soomaaliya dadan hadaan nahay sida aan sheegay mid jooga dowlad goboleed mid xisbi siyaasadeed hogaamiya bulsho rayad oday dhaqan siyaasi aqal sare mar kale aan ku celinayo aniga waa iga dhinta agtayda mar hore aan sheegay golaha shacabka waxaan u baahanahay dhammaanta inaan garbaha isqabsanno waxaan u baahanahay isbeddel dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel degdeg u baahan yahay isbeddelkaas inaan ka wada shaqeyno oo aan keeno dad siyaasaddu mabda iyo damiir iyo dadnimo iyo principal iyo mabaadi' ay ka tahay oon ahayn dadka muufaysanaya siyaasadda maalintaas joogta oo maalin kasta siran meeqan arkay xildhibaan wasiir siyaasi madaxweyne hore maamul goboleed oo le waa isoo siray nimankan maalinla igu moodeen saasay i yeeleen waxaa u dambeeyey tii shalay oo ahayd middii lagu cibro qaadanayo marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay taageerada inoo hayaan ay sii joogteeyaan waxaan rabnaa dalkan inuu kala dhaqaaq ku jiro kala guur ku jiro doorasho la aaday badbaadintiisa la iska kaashado adduunka hadda waa soo jeedaa awalna waa naga sii jeedeen waxay ku sirnaayeen dowladdan waxay ku sirnaayeen barabagandada iyo beenta shacabka Soomaaliyeed waxay ku sirnaayeen waxa loo marsiiyo baraha bulshada wada beenta qof walba hadda waa aragtay dareenka waa soo wada jeedaa dadka waa soo istaagan yihiin waxaana rajaynaynaa isbeddelkaas inaan dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan sidii dalkeennu nabada dowladnimadeenu noo badbaado dastuurkeenna iyo dimuqraadiyadoo sarreysa in aan halkaas aan ku dhignaa rajaynaynaa oo aan kusoo ka samata bixino kooxdan yar ee maaragtay qariska tuurka ee dhaqanka argagixisada leh ee dastuur iyo dimuqraadiya iyo dawasiin iyo dad iyo dareen wadaniyadeed midna aan lahayn inaan iska fogeyno oo aan iska qabanno oo aan gacanta qabanno unsuraqaa ka daaliman oo madluuman ay ahayd haddii nal ka qaban karana oo ay dadkii wax garadkooda ahay ama dadkii ayaga wax la ahaa wax la garanayay ama la shaqaysanayay say u dhigeen waa aragteen kuwaanu rajo ma laha inaan iska bedelno oon iska qabanno oon wada istaagno oo ayse qof danba ku kadsoomin oo ayse qof danba sirin oo ay qof danba been u sheegin ayaan rabnaa waxaan kaloon kusoo gabagabaynayaa inaanan laga baqaynin argagixisnimadooda dadkaana shabaab ay ka baqi waayeen kuwii kunka dilay ka baqi waayeen kuwii argagixiyay ka baqi waayeen wiilal dhowr ah oo ku adeeganaya dhallinyaro maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ka mid ah cid ka baqaysaa ma leh cid argagixi geli karaana ma laha cid u joojinaysana ma laha yayna ku riyoonin in inta laga cabsado ay abuuraan dareen cabsi oo ay dadkan ka baqaan yaysan ku riyoonin waxaana mar kale ku celinayaa kuwa alalaasaya maanto beri ogaada waxa idiin soo socda waa maasanti